حابتها سود وهذا وحن سميسنين شاه آدي آد وقوة ناكسن عافيماتك أو داوة هدا برتيد آدن وليقا دينين وحتركي سائي وحيا لدي سنة وكاها لنا أن فيديو غينا كتكلنا بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد أصحاب تاقيد كأن شاه كسميسنين وقيد سيد أبح أبحية أو عافيماتك أو ناكسن مقعيسا بابونجي أيال دها وقيد داوة meela badan waa laga helaa in asagoo waxa jira fresh oo markuu fresh ka yahay wuxuu igyahay waa cadaan iyo ubax waaye asagoo ubax cad iyo yellow isku jira geedkan waa geed daawo ah wuxuu u wanaagsan yahay dadka hurdo la'aanta ay hayso saan uu igyahay markuu qallalan yahay marka uu qoyan yahay saas ayuu u igyahay waa jaale iyo cadaan isku jira waa ubax waa geed aad ugu wanaagsan caafimaadka hurdo la'aan haday ku hayso intaada seexan ka hor halkooba cabaysa hurdada aad ugu wanaagsan yahay neerfayaalka ugu dajiya sidoo kale gabdhaha marka dhiiggu xaydka qabo hayo waxaa ku dhaca nabar ayaa jira qabta aad isku tuure maasha allah nabarkaasa markaasa ugu dambeysa biidni allah geedkan lafaha ayuu xoojiyaa oo dadka lafo xanuunka qaba wuu u fiican yahay sidoo kaleeto geedkan saas uu egya asxaabta waa ubaxaas aad iyo aad ayuu haduu shaahiisa aad cabtid ugu wanaagsan yahay caafimaadka nidaamka dheefshiidka wuu u fiican yahay sidoo kale geedkan dadka sokorta dhiikarka qaba wuu u fiican yahay laakiin dhakhtar la-aan ma isticmaalayaan geedkan waa runtii waa geed daawo ah hargabka waqtiga uu ku hayo aad ugu fiican yahay hadaa koobka cabtid subaxii marka shaah baan ka samaysanaynaa asxaabta acshaabta dhan markaa ka samaysanaysid shaah badankooda dabka uma fiicna inaad saartid waxaa ku jira saliido oo faa'iido leh haddaad dabka saartid hawada ayay raacayaan marka waxaan samaynaynaa kuwo waajiraan dabka la saaro laakiin kanoo kale hadda uma baahna waa dhowr xabo ubaxa halkan ku shubaysaa ama fresha ahaado ama ha qallalnaado biyo kulul ayaa korka uga shubaysaa runtii haddaa iscaataynaysid shaahan wuu ku fiican yahay kuma cayilinayo laakiin waa shaah macaan caafimaadka u fiican haddana aan sokor lahayn wax miisaanana ma kugu daraayo shaaha sokortale wuu ka fiican yahay sidoo kaleeta runtii aad iyo aad ayuu geedkan wuxuu ugu wanaagsan yahay neerfayaalka ayuu dejiyaa sidoo kale hadaa meel ka gubatid malab baa ku darsan kartaa sokor baa ku darsan kartaa sidiisana waa ku cabi kartaa hadaa gubatid waa shiideysaa biyaa ku qoyneysaa meesha ka gubataa marineysaa aadu hadiiba dhaawaca isugu dejiyaa meelaha dhaawaca wuu u fiican yahay waa geed daawoa maasha allah geedkan asxaabta uma fiicna hooyada uur kale wax waxyeelaana uma lahan dadka xasaasiyadda elerjiga qaba uma fiicna oo runtii dad waxaa jira xasaasiyad ku qabo waayo geedkan waa ubax dad aan waxba ku qabinna way jiraan hadda asagoo waxaan ku tusayaa koob oo muuqanaya ubax ubax waayo geedkan runtii geedka kama maayalka ama bambunjiga waa geed daawaa ka faa'iideysta asxaabta waxyaaba badan ayuu daawo u yahay caabuqyada ayuu daawo u yahay sidoo kale aad iyo aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay lafaha runtii oo aaduu lafaha ugu fiican yahay asxaabta haddii ay ilkaha ku xanuunayaan waa ku luqluqanaysaa ama aad ilig iska bixisid gowsaha markaa iska bixi sidoo kale waa ku luqluqanaya wuu fiican yahay oo wuxuu weeye waa xanuun baabi'iye camal aad caafimaadka dhan ugu fiican yahay asxaabta geedkan ka faa'iideysta fiidiyowga like dhahaya sii sheer gareeya inta ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.